waxa magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika ka qabsamay kulan ay isku xog wareysanayeen safiirka cusub ee dawladda Soomaaliya ku matala dalka Koonfur Afrika iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, wax garad, aqoonyahanno, siyaasiyiin, culimowdiin, dhalinyaro iyo waliba mas'uuliyiinta jaaliyadaha. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa ugu baaqay safiirka inuu si hoose ula shaqeeyaan madaxda jaaliyadda. Safaaradda eedaha loo hayo waxaa ka mid ah safaaraddu waxay matalaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ma matalayso xafiiska ay fadhiso. Xafiiskaas waa u shaqeeyaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Safaaradda waxaa eedaha laga tabanayaa waxaa ka mid ah kow, dhaqankii ahaa inay xasuusiso dadka Soomaalinimada. waxaa kuu muuqata calan baa hadda garabka kaa sugan, calankii in la iloobay oo mataladiisii la iloobay. waxaan u malaynayaa South Africa ee lagu sameeyey kowda Luuliyo waxaa u dambeeyday waqti hore, waagu safiirka Shariif joogay. aan u malaynayaa wixii ka dambeeyana wiilal dhalay safiirkii aan ka horeeyay ihiiday safaaraddu safiir badan hana maray ka jaaliid ahaan oo qas ahaan kolay anta badan safiirada ninku hoy jiray waan hadhawaayani waan la safiir ahaan ma leeyahay isna la shaqeeyani. laakiin waxa cilad la leenahay ma leeyahay isna wali xafiis safaarada qaabilsan wali maxana noofas may ka furna marka may ku cusaana horta macnaha adi iyo holwareedinada anti safi anaha qof aanin wakiilatan ama anka yaraan ma leeyahay isna xafiis safaarada macnaha wakiilku ah opening hela qortan aanin dirtan Soomaaliyeed. waxaan ka codsanayaa in safiirka loola shaqeeyo nin Soomaali oo dhan matalay inuu yahay qoladiisa iyo qabiilkiisa iyo meesha uu asagoo ka soo jeeda iyadoon la fiirinayn in Soomaaliba masalaya Soomaalinimaha loola shaqeeyo inta shacabkan leeyahay. wixii culays iyo ceeb oo soo baxana waa loo wada jooga insha allahu tacaala. wuxuu yahay mudan safiir ee Koonfur Afrika. dadka joogaayo waxay u baahan yihiin hoggaan midaysan, aqli midaysan, cudud midaysan. waxaan ka rajaynayaa shaqo aysan qaban safiirada ka horreeyay intii ay qabteen oo waa qabteen inta dhiman insha allahu tacaala inaad si hufan oo qurux badan aad u qaban doonto. dowladda ma mucaaradsana, waa jecel yihiin, mana xalla'a oo safiirkii yimaadaba dhagaxyaa laga daba tuura. marka waxaan rajaynaynaa inaan dhagaxyaa laga daba tuuri doonin. haddaad aragto mararka qaarkood xoogaa sida aad u malaynaysay si ka hooseeyday inay xoogaa la shaqayntu tahay, waa dabciya adiga lagugu daramaayo saa ugu hadda safiira kaa horreeyey maxaa Cali Mire na aad u qaybo badan ahay sidaad oo kale. waxay dhahaan raggii la shaqaynayay qaar aan ka warsaday nin aad u fiican oo ahaa, laakiin waa shaki badnaa. dadkan waa iska ilaali jiray, waana u shaqayn jiray, waana la shaqayn jiray. marka qaybtii shakigana iska daa qaybtii kale wanaagana uga dayo. sidoo kale waxaa madaasha ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha jaaliyadaha ee ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. dowladeenna ama Canada joog ama America joog ama South Africa ku dhalo ama citizen how lama horaa waa caws jiilaal gurigeennii baan ku noqonaynaa. raggan 30 sano arag waddankiisa caadi safiir ayaa jooga halkan oo u baahan waddankoodii inay dhistaan guryahoodii dib u xaadhaan dib u degaan. safiir soo dhowo dad wanaagsan baa jooga dalka. waxaan rajaynaynaa haddii safaaradda Soomaaliya si toosan isu garab taageen wax badan ay qaban doonto insha allah safaaraddu is garab taagto. sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala Koonfur Afrika ayaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyay xaflad. kolley walaalkiinka muhiimsan qoroy si hodheyd aadan ku jawaabta howlo badan la jiraan. dadkun waliba waa sida walaalkay Muhiddiin Nuurjalle sheegay, intii irmaaniin yaa howlale la qabada mayba umalayay dadka dhan boqolkiiba 99 intii haddii aad raacsanyiin. dhanka kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Maxamed Cumar Warsame Talyaani ayaa goobta ka hadlay. waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad sacadan safiir ku soo dhawo dalkaagii labaad bulshada kugu soo idmaday. waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan ayay jaaliyadda kugu soo dhaweysay maanta. waxaana rajaynayaa inay kugu soo gudin doonto qalbi wanaagsan,
baahiyaha iyo bukaanka iyo umada Soomaaliyeed meel walba ka buuxtan adiga ayaa laga rabaa inaad ka dawayso una soo baxdo una khidmeeso inaad noqonino nin ku dhex jooga bulshada inuu teetirkiisa ku ilaaliyo muddadiisa ku dhameeyo inaad noqono ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hoosha walaaso idmadana u fududeeyo asaga maose noqon nin bulshada talyaani waxaa ugu horreeya aanan dhihin jeebka ayuu ugu jiraa guriga laga waco iyo bulshada uu cadana si siman oo soomaalinimo ah oo cadaalad ah inuu ugu adeego. Ugu dambeyna ambasador maxamed sheekh isaaq ayaa kulanka soo xiray. Waxaa masalaysaa soomaali calankaasaa masalaysaa buluugga marka habdhaqankeenna dadka inta jooga iyo kuwa maqanba ha yeesho soomaalinimo dhaqankii lagu yaqiinay ee ahaa inay dadna soo dhaweeyaan nabadgelyna dadka ay kula noolaadaan ee maxay ahaytoolina ha u soo laabtaan sharciyada ha noqoto caqabada dilalka iyo xaaladaha ammaanka waa caqabad weyn laakiin arrimahaasi culays weyn iyo waxay nagu hayaan dhib waxyaabaha oo ugu horeeyo aan samayn doono ayay noqonaysaa gurigaasi waan dhisaynaa waan gadanaynaa guri annagaan leenahay oo calankeena soomaaliya nooga taagan yahay aan samaysanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku diyaar u saarnaa biidhnillaahi alkariim. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.